iskoormaad dhalaya khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa goor dhaweeyta ka dhacay aqalka madaxtooyada magaalada Beledweyne oo ay degan yihiin madaxda maamulka Hirshabelle. Iskoormaadkan ayaa sababay khasaaraha dhimashada laba ruux oo mid ka mid uu yahay askarta ciidamada dowladda halka qofka kalena la sheegay inuu ka mid ahaa shacabka goobta ka agdhowaa, waxaana intaasi ka badan dhaawaca iskoormaadkan ka dhashay, kuwaasoo la gaarsiiyey isbitaalada ku yaalla magaalada Beledweyne. Iskoormaadkan ayay warar kala duwan ka soo baxayaan, waxaa sababay iyadana wararka qaar ay sheegayaan in ilaalada madaxtooyada jagboynta ugu dambeeya ee loogu gudbo aqalka ay degan yihiin madaxda Hirshabelle sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale ciidamo kale oo ilaalo ka haya qaar ka mid ah mashruuciinta xildhibaanada golaha shacabka ee Beledweyne ku sugan ay ismaandhaafeen, isla markaana ay sidaasi israsaasaynta ku bilaabatay, halka warar kalena ay sheegayaan in israsaasaynta ay u dhexaysay isla ciidamo goobta ku wada sugnaa. Ma jirto cid si rasmi wax xaqiijin karta waxa sababay iskoormaadkan iyo sida uu ku bilowday, hase ahaatee saraakiisha ammaanka waxa ay sheegeen inay baaritaan wadaan, dibna ay kasoo sheegayaan. Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Colonel Xasan Dhicso Xasan ayaa ka mid ah saraakiishii ku guuleystay in iskoormaadkan muddo kooban uu ku joojiyo, asiguna ku soo baxay halka ay wax ka dhacayeen. Si kastaba ahaatee, iskoormaadkan ayaa imaanaya xilli magaalada Beledweyne ay dhicireysa ciidamo fara badan oo ay soo gashteen musharaxiinta 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka, kuwaasoo 3 ka mid ah xal la sii deeyey, inkastoo guddiga doorashooyinka 2 ka mid ah 3 ay xal sii deeyeen ay hakiyeen odayaashoodii sabab ay ku tilmaameen inay cabasho ka timaaday. Tan iyo markii liiska guddiga ay soo saareen waa 11 kursi, waxaa jiray in musharaxiinta 11 kursi ay ciidamo fara badan oo beelahooda ay magaalada soo geliyeen, kuwaas oo ay kaga soo horjeedaan sida ay sheegeen in kuraasta dad gaar ah loo xira. Hasaatee madaxda Hirshabelle waxay goor hore sheegeen in kuraasta lagu tartami doono. Warar kale oo aan sidaasi u weyneen waxa ay sheegayaan inay jiraan khilaaf kooban oo soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo ku aadan kara aragti duunaan la xiriirta qaabka doorashada 11 kursi loo maamulaya. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo jeediyey in doorashada 11 ay noqdaan kuwo furan oo ay musharaxiinta ku tartamaan. Hase ahaatee madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay sida wararka ay sheegayaan in 12 kursi oo hore doorashadooda ay Beledweyne iyo Jowhar kaga dhacday oo ay Hirshabelle maamushay sidii lagu maamulo 11 kursi ee Beledweyne ka harsan. Isku soo wada duubo, waxaa muuqanaysa in weli murano uu ka taagan yahay qaabka lagu qabanayo doorashada 11 kursi. Madaxda maamulka Hirshabelle waxay dhankooda wadaan dadaalla ay ku xallinayaan xaaladan taagan, mana jirto weli guulo ay gaareen. Si kastaba, musharaxiinta hubaysan ee wata ciidamada iyo gaadiidka dagaalka ayaa inta badan waxa ay galaan gudaha madaxtooyada iyagoon hubkooda wato, mana jirto in bannaanka ciidamada loogu reebo oo maba jira amarra ay hore ugu soo saareen maamulka Hirshabelle oo ku aadan ciidamaha faraha badan ee musharaxiinta ay la galayaan gudaha madaxtooyada, waxaana taasi ay shaashay gacan ka hadalka maanta ka dhacay gudaha madaxtooyada oo ah halka ay degan yihiin madaxda maamulka Hirshabelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Jabal TV.